munaasabadana waa ahayd mid ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka waxgarad nabadoono kana dhacday hoolka shirarka ee degmada qardho. Ujeedka munaasabadan ayaa ahaa mid lagu wareejinayo dhul ka mid ah dhulalkii dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya inta uu burbursanaa dalka. Waxaa dhulkani gacanta ku hayay Allaha u naxariistay oo Cali Axmed Maxamed geerida oo Cali kadib waxaa dhulkani gacanta ku hayay reer oo Cali. Waxaana maanta dhulkani wareejiyay Professor Axmed oo Cali Maxamed iyo walaalkiis ka weyn. Waxaana ay ku wareejiyeen dhulkani odayaasha iyo waxgaradka maamulka degmada Qardho. Fogaysiin waxaa looga siinay ogas isimada nabadoonada culimadoodinka waxgaradka dhammaantood ee deegaanka degmada Qardho iyo gobolka. Ujeedada halkan aan ku cadaynayno waxay tahay cadayn wareejin hanti qaran oo ilaahay wakaaladdii ganacsiga falanka degmada Qardho. Anigoo ah Professor Axmed Cali oo Axmed iyo dhammaan walaalihiis, waxaan maanta oo taariikhdu tahay 24/2/2015 wareejinaynaa hanti dhexdhexaadnay wakaaladdii hore ee ummaddu ay lahayd ee ganacsiga falanka degmada Qardho oo ka kooban. Hantidaas waxay ka kooban tahay kow, hoolka waa hoolka shirarka oo hool weyna mitraadkiisuna ay far badan yihiin konton labaatan ay ahayd 4 qol oo xafiisi ah, 2 mas-uulood, 1 barkad oo kordhis ah, dhul bannaan oo sheegi doono hoos ka sheegi doono. Maamulka degmada Qardho ayaa dhankooda u mahadceliyey reer oo Cali Maxamed oo muddo dhan 25 sano dhulkani gacanta ku hayay. Ganacsade Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo ka mid ah qurbo joogta reer Puntland ayaa ugu dambeyn lagu wareejiyay dhulkani, waxaana uu dhankiisa ballan qaaday in uu ka dhisi doono laybrari, goobo waxbarasho, xafiisyo iyo dhismooyin kale oo bulshada waxtar u ah. Qabla kulli shayn oo sanaya in laygu soo wareejiyo dhulkii ummadda horteeda, ana aan ballanqaad idin sameeyo wixii aan idin soo gudbiyey oo codsiga ahayd inaan ummadda u dhisno laybrari, laygu soo wareejiyo ana aan laybrari gelisay iyo resoursiga centerkii la socday. Aqal Maxamed Aadan Cali Xangaag ayaa ugu dambeyntii ka hadlay goobta. Waxaan aada iyo aada u mahadinaynaa sharaftooda iyo hantida iyoabriye. Waxaan u aqaanaa si taariikha herka la yidhaahdo Sheekh Maxamed Cali guud ahaantiis. Intaasi kadib odayaasha dhaqanka waxgaradka maamulka degmada ayaa gaaray dhulka maanta lagu wareejiyay ganacsade Maxamuud Khaliif Xasan, waxaana si rasmi ah loo wareejiyay dhulkaasi. Dhismahan oo soo maray marxaalado kala duwan sida tiyaatarka Qardho, hoolka Beeyada, ayaa hadda laga dhigi doonaa goobo waxbarasho oo casri ah. Nimca Xasan Bakaal, Universal TV, magaalada.